xilli maanta dagaal culus uu ka dhacay deegaanka mareer guri ee gobolka galgaduud ayaa dagaalkaasi waxaa ka hadlay maamul goboleedka galmudug maxamuud aadan cismaan mise gawaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug oo shirjir aad ku qabta magaalada cadaado ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay mareer guri uu u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan maamulka ehlusuna balse galmudug aysan ku lug lahayn dagaalka sidoo kale mareer guur dad horay uga soo baxay dhuusa mareeb oo isku fahmi waayeen oo meesha gabaad ka dhiganaya ayaa ku dhiiraday inay aadaan marka ay maqleen inay ku soo jabeen xiraale laakiin ilaa ay hadda ma jirto dagaal galmudug ay lugu leedahay ciidamo ahaan umay aadin dadku waa dad degaana waxaan ka hadlaynana waa deegaanka galmudug haddii ay dagaalka gelayso waxay ku gelaysaa si qorshaysan oo xirfadaysan oo qaab dowladeed ah laakiin weli galmudug waa ankaas maqaada dhinaca kale wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in jeneraal maxamed nuur galaal in maamulka galmudug aysan kala hadlin dhexdhexaadinta galmudug iyo ehlusuna kulan xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug madaxweyne axmed cali geellaxaaf iyo jeneraal galaal oo ku soo booqday oo ugu yimiday xarunta madaxtooyada ee kumeelgaarka ee dowlad goboleedka galmudug kadib waxa ay ka wada hadleen oo jeneraal galaal uu la yimiday waxay ahaayeen waxyaabihii awalba websaydyada uu ku qoran jiray oo aheeday sida uu arkayo in xal loogu heli karo muranka ka dhexeeya ama isfahamla-aanta ka jirta dowlad goboleedka galmudug iyo ahlusunna waljamaaca hase ahaatee jeneraal galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu wareysi siiyey b b c da isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne isagoo sheegtay in labada dhinacba maandeeda uu ka haysto qoraallo u haystay taasoo ay beenisay ahlusunna oo ay idaacadaha ka hadleen yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka inkastoona magaciisa xigan laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil ugaa wadahadal aanay jirin isla mar ahaantaas b b c da wuxuu u sheegay in siyaabo kala duwan dagaallo ay socdaan dadka mashquulka ku ah dagaaladaas iyo waxaasoo dhan erey aan ku habbooneyn oo isticmaalay isagoo u jeeda maamulka galmudug waxaan u arkaynaa jeneraal galaal inuu yahay nin oday oo soomaaliyeed oo samajeclo ah laakiin waqtigan xaadirka aan wax maandheyda ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa waxalaalii wixii dheeraada oo isaga uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa maxamed maxamuud oo aadan tv ga caalamiga universal cadaado